madaxweynaha la doortay ee jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seylici ayaa qaabilay wafdigan ka socday dalka Djibouti oo booqasho ku yimi Soomaaliland si ay hambalyo ay uga sidaan madaxda Djibouti iyo shacabka dalka ay u soo gaarsiiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doortay ee Soomaaliland hoggaamin doona 5 sanadood ee soo socda kulankan ay wada yeesheen labada dhinac waxa lagaga wada hadlay xiriirka soo jireenka ee labadan dal ay wadaagaan iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labadan bulsho ka dhaxeeya markii kulankaasi dhamaaday waxa warbaahinta xog waran ku saabsan kulankan siiyay safiirka Soomaaliland u qaabilsan dalka Djibouti ambassador Cabdifatax Saciid Axmed iyo xildhibaan Cali Cabdi Farax oo ku hadlay magaca wafdiga Djibouti waxa noo yimid wafdi culus oo ka yimid jamhuuriyadda Djibouti runtii oo runtii wafdi runtii heer qaran ah oo runtii isku jira dhinac walba haddaan nahay jamhuuriyadda Soomaaliland runtii wafdiga madaxweynaha la doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo runtii maanta si wanaagsan saad arkaysaan buu soo dhaweeyey waxaana runtii wafdigu ahaa hambalyo soo dhaweyn ah oo kasoo horreysay tii calaamasaarka ah taasoo ina tusayso jaarnimada walaalnimada labada dal xiriirka sokeeyaha ee ka jira jamhuuriyadda Djibouti iyo jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii mid aan la iloobi karayn runtii aan marnaba ahayn saad ka wareysaanba Djibouti waxaa naga dhaxaya jaarnimo walaalnimo afkii waxyaabo badan waa dad dega labada dalba runtii hadday noqoto Soomaaliland iyo hadday noqoto jamhuuriyadda Djiboutiba waxaan runtii jecelay waftiga maanta inaan si fiican maanta iga booqasho gaar noogu yimid oo dayurad runtii gaar soo qaatay oo private ah waxaan leenahay kusoo dhawaada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland haddaan 10 maalmood dabadeed aanu nimid oo aan garanay in aanu tagno oo soo hambalyano aanu ducayno waa intaan isku jirro xuduudka Soomaaliland iyo Djibouti waa 16 kilometer waa dalka ugu dhow waana run ahaan dhaqan ahaan diin ahaan dhiig ahaan labada dal ee isugu dhow in markaa dadka kale aan ka soo horreyno aan ka soo horumarro calaamasaarkii bisha dabadeed dhacay waa socdaalkaygan ayaa tilmaamaya intan isku jirro laba dal isku jiraan madaxweynaha cusub ummadda reer Soomaaliland ay dooratay waan hambalyeenay hambalyeen oo aan la soconay waana nuu ducaynay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in xilkaa culus Ilaahay ku garab galo u noqdana kii basbas iyo barwaaqo iyo horumar Soomaaliland gaarsiinayay waftigan maanta aanu ku nimid waa mid ka soo hormaray boqosooyinka caadigeeda la isugu yimaado waa mid walaalnimo weeye waa mid darasnimo ka kale calaamasaarkana dabcan waa Djibouti ay iman doontaa oo de wafti rasmi ah oo official ayaa iman doona madaxweynaha aanu hambalyeynay ummadda Soomaaliland waanu hambalyeynaynaa waxaan ugu hambalyeynaynaa sida quruxda badan ku dayasadu ay ku jirto ay tahay in lagaga daydo tiicnaana caawin doorashada heerka sare ah ee casriga hore oo la isku raacay in ay tahay tii ugu horreysay baba qaaradan Afrika ka dhacda ee ay suurageliyeen inta dadka dheertiin baan leenahay idinkoo bal aqoonsiya cidnaana idin gargaarin aad gaadheen aqoonsiguna waa ka ummaddu aysa aqoonsatay idinkaasa aqoonsaday hambalyaan idin leenahay ridwaan caydiid ismaaciil akiid telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa.